حفلت دقال عرورين عيال وقبت مقالة مينيابوليس وحا سوق بنقابي هايدا Global Health Alliance وهايد عن دولي اهين كان شقيسو ورمرين تعافيمات وحبرشاد ايا توبركا حفلت داني ايا وحا لغو عسومي اقويهانو سياسيين علماء الدين ايا قيبها كالدولي بلشادا مسؤوليين لغو عسومي حفلت داني وحا كميدها وزيركي هوري عرمات بدا صوماليا مضاني احمد عيسى عود وحان هذا الذي سيكميدها. السلام عليكم أمي وناكسين مو قيننا حل الدونو دي كلا سيد هودان وكالتيان أنا من أصول ديارين لها نمبرس لكن هذا الكما فرعا وميشا وحاك اليوم فران لبا أهرمون كو قبلها ليميد إنيشيتيف كان أما دذال كان أنا علماء بدن بجوكتين مبادرة دان سكودايغا في عن وحي مدينيهين إن لو مهام نقوه كو تان لبادنا وحي مدينيهين إلا تاغيرو تاغيرو دعاوي وباهيه وحاوي والعقوي شيخي داي تهلي ياسفي عن شعب سلام وشيغي مركويري dadku waxa ugu fiican kan bani aadamka ugu faa'iido badan maro ina critical noqdo munaasabada ma aha laakiin Soomaalidu diinta waxay u fahmeen cibaadaad ka kaliya laakiin wax tarka ummada ayaa iyaduna kamid ah ee tiirarka ugu waaweyn yaani aayada quraanka oo maartii diinta waxa kamid ma tiran oo halkaan relevant halkaan ku haboon إلهي وحليهي من أحيا نفسا كأنما أحيا الناس جميعا قفكي هل قف نوليه وأسقو بن آدم كودن نولي مركا قبلها أني إلهي حقيس أنا أجر بكهليا حالي رحدا ضد بضن وين نوليه بن آدم كودن بين نوليه سدا دراده دحي مودايين ان لا تاغيرو سدا هودن شيكتي سوماليا وحو باهانتahay waxyaabo badan xogaal baan naga u nahay initiative kaani marka tus ma aha kaliya in ilmo badan ay insha Allah badbaadinayaan qablaha kani laakiin waxay kala u yihiin tusaale initiative ka iyo dadaalka baahida Soomaaliya ay aqoonto roob badan tahay sidoo kale xildhibaanad hoodan xasan oo ka mid ah golaha deegaanka Minneapolis ayaa ka hadashay waxba ii taawina halkan aan soo istaago aniga oo taageeraya shaqada ay gabdhaha walaalaha soo qabteen horta waxaan rabaa gabdhaha walaalaha inaan dhaho waa mahadsantihiin hal mar la igu saabiyo in Soomaaliya aniga sanadkii hadda la soo dhaafay dhamaadkiisa baan tagay for the first time in 33 years een dibaato farabadan ba Soomaaliya ka jirta laakiin dadka xagga joogana waxaan u sheegaa idinkan idin sheegaya Soomaaliya kuwaasna waxaan ku eri dadkiini resources ka iyo xoolaha iyo experience ka qabay qurbaha idinkaga maqan yihiin idinkan hadda waa idin sheegaya Soomaaliya native so qofkan ogeyn caawa ha ogaado Soomaaliya not only dhaqaatiir kaliya uma baahna this is a very worthy cause masha Allah waa wax aad loogu baahan yahay Soomaaliya needs معلمين educators بيو باهانتاي سياسيين سومالي وما باهنا I said this before عدا ايدي شيء سومالي everybody حتى مامان عن شيرد الدوبيس السياسية دواي بنان كو شاها كو قدن ايسا سومالي وحيو باهانتاي technocrats وحيو باهانتاي people who have expertise in everyday life وحي دوني بها هاتو وسارد ماليد وحيو باهانتاي that finance sovereignty وسارد عفمات وحيو باهانتاي دقاتير nurses دد جامعة دها ديگو او دد كترين غري وسارد والبو أو تكتي education كوه حيو باهن تي educators مال كسته باهي ده تالا سوماليا وباهي إنه متقنا أن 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 حق بتري كرنو أما أن ك كعاون كرنو محايا ل everybody ماشان هذا فريق محنا من سنة إنه educated هي everybody ماشان هذا فريق محنا من سنة إنه expertise هي مركا وحن أدو شعلان لها تاس إن عاو هل كان كلا تكتان هديدا وين هذا أوقاتان سوماليا needs you in every field whether it's health illa you mesh u hoosays illa mesh u kores walidin baahayn in abaayo yum xaraba inaan doado u mahadsantihiin
عافيماتك إن أنا وانت جروي وسارة عافيماتك وان بقضي اسمعي وانت وسارة عافيماتك وان بقضي قلمودك وانت وسارة عافيماتك وان بقضي لابد من الوضع وجبنا إن عمل والبون قبل والبون تجا عن بقضي وسارة عافيماتك وسارة وحبرش هذا بكسو حن أمسنها لابد أسين يهين وحقهم مهم سن أي سوسايت وباهنتها بكس تدا عافيمات قبل هرمون مجاري كران تدا وحبرنين هرمون مجاري كران مركو حاربة دي تيربان إذن لو ذاكي I love numbers because numbers tell stories so much and according to World Health Organization Somalia every 1,000 birth 62 kids بعد انت every 1,000 birth كون كي الموضة لشاء لحدين اللبا الموضة بعد انت and then one in eight children won't make up to age 5 مكهريات حال سيدادي المبا حال الم H5 كارين compare that to Minnesota Minnesota child mortality good وحاويان every 1,000 birth كون كي المودة لشا 4.5 بعد انت 62 يو 4.5 imagine number كود حايا it's a big number so ماها so مركة تاس وحي كنتو سيسا that وحن وحي لبرفنت غرين كار انو يحي وحي لغا شقين كار انو يحي and that responsibility انه انا ساحران تحي because dad kaasi dad kale oo cirka kasoo dhacay ma sugeen inagayna sugeeyaan waa mahadsantiin gabdhaana lagu taageero this initiative it's a worthy initiative it's a beautiful initiative idinkana aad u mahadsantiin inaad soo ajiibteen inay maanta caawin soo invite gareeyeen ana dana ka danqanaysan dadkiina dhibaatooda assalaamu alaykum in ayaan dhawayd waxaan aan Canada marka waxaan lahayd gabdhii reer Minnesota and adban ugu faraxsanayn in reer Minnesota la dhaho markaan Soomaaliya tagnayna sidoo kale maro waxay dhahaan gabdhii reer Minnesota aan lahaa marka taageerada aan taageertaan no soo dhaweysaan magarab taagantihiin anagu magacina ku shaqeynaa reer Minnesota maro meeshaan tagnaba representation ku sameynaa marka hawshan aan qabaneyno waa hawl reer Minnesota dhan ay wada qabanayaan saas ogaada walaalahoodan iyo ekraan say hadayta u sheegeen waa Soomaaliya dimashada inuu aad ay u farabadan tahay saa aragtaan slide-ka meesha saaran ilmaha Soomaaliya aad bay u dhintaan waa waddanka labaad ee dimashada ugu badan tahay marka waxyaalaha project-igan marka aan dooranaynay oo caafimaadka Soomaaliya si oo gacan geysanaan yaani marka aad arkaysid ilmihi Soomaalida adduunweynaha ay number 2 ka noqonay inay dhintaan waa wax aad u foolxun waana wax u baahan in wax laga qabto waa wax laga qaban karo in wax laga qabto caawa waxa rabaa inaan slide yar inna wadaago dhimashadu waa badan tahay oo jeeda laakiin sabab maxay ilmahan u dhimanayaan why are the babies dying were very simple things ay ilmaha u dhimanayaan sa u jeedaan ilmaha dhimashada laga hadlayo waa ilmaha sanadka ugu horeeya nolosha dhasha nolosha dhinta gaar ahaan waxa lagu leeyahay 75% waxay dhimanayaan waxaa ku yaalay kaydka dalka oo dhan dawooyinka underground bulha weyn farmasiguna hoos buu ku yaalay marka dawada soo qaato hoos baa u dagaalaysa dawada qaadanaysa waa tagaysa ma taajir baa taa kuma waydiin ma faqir baa taa cidna kuma waydiin wasaaradda matalan isbitaalka wasaar macnaha taacada caafimaadku waa asaasi uga soo horjeeday iskuulkii naarsigana gadaal baa laga geliyay sida macnaha isbitaalka iyo la isu saaray dhaqaatiirtii iyo caafimaadka la isu saaray waxyaalaha aynu dhuminay bay ka mid tahay waxaan haysanay warshadii dawada aad garanaysaan oo 32 nooc dawo soo saari jirtay baan haysanay oo dawooyinka banaanka yimaada aad u yaraayeen waxaan haysanay dhaqaatiir iyo dad naris aqoon fiican leh oo wax yar ma ahana macnaha haday qalitaan tahay indhaha haday tahay ay nooc oo dawo ah macnaha surgery waddanka gudihiisa lagu samayn jiray dadka lacagta la iyagu qaar baan isku aamini jirin baa jirayo banaanka aadi jiray laakiin waxa aan haysano resourceska aan dhuminay markaad fiiriso waa ku faraxsanahay caawa halkan inaan imaado waa wax meel loo yimaado waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican weeye Dr. Ikran and her team waxa ay qabteen waxa hadda aniga inaan idin sheego u baahan maaha waa wax nagu cusub hooyadu waa aasaaska nolosha caruurtuna waa mustaqbalka
labadaas hadii la isla waayo society-gaas ama bulshadaas uma sii jiri doonto. Marka inay taas ka fakaraan oo ay dhahaan maxaan ku celin karnaa waddankii, waxay na tusaysaa inay dad badan ay ka maskax sarreeyaan, ay ka fikrad fiican yihiin, ay ka niyad fiican yihiin, tusaalen badan inay noo noqdaan caawa. Liiska waxaan arkay waddamada oo Afrika, kulli Afrikaan bay, horta qof kale kuma jirin. So it kind of broke my heart. Xoogaa waxaa kaloo shock igu noqotay South Sudan oo kaliya xataa inay naga fiican yihiin. Isma lahayn South Sudan baa idinka fiicnaan doonta, iyo Chad. Marka that itself waa inay nasiiso, waayo inaan ka gelgelano ay noqoto waxaan wax ka qaban karno. Bulshadeena Soomaalida waxaanu ku noolahay dibadaha Afrikaanka, dadka ugu soo dhoofida badan baan ku jirnaa. Soomaaliya $1.8 billion baan u dirnaa dadka iyaga dibadaha jooga. Soomaaliya annagaa sustain garayna. Haddayna yidhaahdaan na dhaafaha noo imaanina, ma noolaanayaan one day, that's for sure. Soo siyaasadda lafteeda oo wasiir Cawad uu sheegay inaysa aqoonna xaqiiq waayo, sababtaa qaar ba waxaynagu yidhahdaa dadka dibaddana daaya, as if they can live, you know, all the wealthy maaragtay companies were all based on remittance way, maaragtay dabshiil iyo hormuud. That's what their business is actually, and that's how they made money. It's the money we sent. Anyways, gabdhaha maxay sameeyeen? They identified a need. Waxbay dareemeen, waxbay cabireen, loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxay isweydiiyeen maxaan ka qaban karnaa. Taas lafteeda waa fikrad dheer oo gaara oo ay sameeyeen. Waxay kaloo dhaheen sideen wax uga qaban karnaa, yaa wax nagala qaban kara, annaga keligeen ma ku filannahay, waa maya. Laakiin waxaanu ka dhalanay bulsho fikrad fiican leh, caqli badan, Minnesota iyo meelo ka badan oo nagu taageeri karta fikraddaas fiican aanu keenay, oonu ku badbaadinayno hooyadaas aasaaska nolosha ah iyo caruurtaas mustaqbalkeena ah. Marka gacan marka laha la siiyo Dr. Ikraan Anertin. Sida oo kale, fanaanada weyn ee qaranka Soomaaliyeed fanaanad Cadar Kaahin ayaa ka hadashay waxa ayna tiri: alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Horta aniga haltaytalun baa la yaqaanaa, laakiin 18 sannadood waxaan ahaa community health worker. Marka gabdhaha halkaasaanu qaraabo ka nahay, beri baan cawka uga sheekeeya, waxaan ku yidhi cawkow caafimaad baan ka shaqeeya, community health worker baanahay. Wuxuu yidhi Cadar, way inagii ma dawaad adigu qortay baa ciidi cuntaa. Marka waxaan ku yidhi dawadayda lama cuno, laakiin waxaan dadka baraa sida ay isaga ilaali, sidayna u bukoonba lahaynba. Naturationki baan barayaa, sonkortii, dhiikarkii, wixii oo dhan waa jiib jaab. Dhakhtarad laakiin ma ihi, laakiin hata ciil baa baahiyanaa dhakhtarnimo ban. Anyway, Soomaaliya waxaynu had iyo jeer kaargaraynay imise nin baa la dilay, imise ilmood baa dhintayba maba xusuusninba, hooyaa dhimatay iyo caruur baa dhimatay, wax ka sheekayn maba arko. Laakiin hebel baa la diliyay, hebel bay lagu ka go'antahay, keliyatu baynu had iyo jeer ka sheekaynaa. Shaw caruurtuna dhinac bay ka dhimanaysaa, aabayaashooda dhinac baynu ka laynaynaa. Marka intanu hadda waxa weeyaan waa reer Minnesota, waa intii saaxiibada ahayd, waa intii wax fahmaysay, waa mutacallimiintii, waa culimadii, waa adigu waa intii wax isla garan karaysay weeyaan. Marka gaariyo oo jiray wuxuu yidhi, waxuun baa ehelkeya dad ninkan afaqaan, si waxayla arkaaya, nimidaysa ujeedo, ha abku doonaha sheegta buu yidhi. Waxuun baa ehelkeya dad ninkan afaqaan, si waxayla arkaaya, nimidaysa ujeedo. Marka intii hadda ujeeda midaynaysa ama si wax u arkaysay baa tihiin. Soomaalida haddaynu wax kale xitaa u qaban weyna wayna dhahno, qof walba gobolka ka timi wuxuunu qabo, ilaa sidii kale isla qabashadii maba garanayne, aynu xaafad xaafad ma u tartanaa. Xagga caafimaadka, hadda tacliinta, wax badan baynu baranay. Marka gabdhahaas waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay wax ku ool yihiin oo ay wax fiican sameeyeen, xaafaddoodiiba ha ahaato, xaafad xaafad ma u tartanaa. Aad iyo aad tawakal, oo dee geesiga birta baan u bixiyey, sheekha birta ah, mutacallinka birta ah, reer magaalka birta, ciyaalka xaafadda cid kasta isagu afyaqaanaa. Marka ha ina hogaamiyo, war maalinba gobol nagu bal soo qor gobollada oo
اینو گوبل گوبل اوت ترتن آنیگ تان کردی گ گوبل کی اینکه سوچه دو بال آرکی دونه این که الان مالی تان دی یه رو الیاس فاخ جامع الیاس راجا ورباهین تدلجر منیاپولیس منسورا